imtixaanaadkii qaranka ee sanadkan waxaa si weyn uga dhex muuqday isla markaasina kaalmaha hore ka galay dugsiyo ku yaalla tuulooyin iyo degmooyin hoos yimaada gobolka Togdheer. Haddaba deegaanka maxamed ugaas waxaa ku yaalla dugsi lagu magacaabo Sheekeeye, waxaana uu dugsigaasi imtixaanka qaranka ee dugsiyada hoose dhexe ka mid ahaa 10 iskuul ee lahaa ardaydii ugu sarreysay. munaasabadan oo ka qabsoontay deegaanka maxamed ugaas waxaa lagu maamuusay ardaydii guusha u soo hoysay dugsiga Sheekeeye iyo deegaanka maxamed ugaasba, waxaana ka soo qayb galay maamulka deegaanka, mas-uuliyiinta iyo macalimiinta dugsiga, odayaal waxgarad iyo waalidiinta ardayda. waxaana sidoo kale goobta lagu soo bilay fardo loogu dabaaldegayay farxadda u soo hoyatay deegaankaasi. ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekeeye, sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta dugsiga iyo arday waayo hore wax ka dhigan jirtay dugsigaasi ayaa iyaguna halkaasi hadallo bogaadin iyo ammaana ka soo jeediyey. waa xafladan aan u qabannay waa yoom farxadeed. waxay farxad u tahay Somaliland, waxay marxad u tahay gobolka Togdheer, waxay farxad u tahay dugsiga maxamed ugaas oo galay kaalmaha ugu horreeya ee qaybta imtixaanaadka dugsiga hoose dhexe ee top 10-ka loo yaqaan. shacab ha noqoto ama madani ha noqoto ama Somaliland darba ha noqoto, inay arkaan horumarka uu gaadhay dugsiga maxamed ugaas oo ay ka dhalato waxqabad muuqda. haddaan aqooni jirin, haddaan wax wax lagu antaa lagu kaahmi, waxa weeye wax walba way isku dhalaali lahaayeen, cidii isma afgarateen. markaana wiilo ilaa class 8-kayga waxaan kaga baxay dugsigaas. maanta farxad weyn bay ii tahay in dugsigaygii maanta halkan uu ka qayb uu ka mid noqday dugsiyada ugu sarreeya guud ahaanba dalkeena Soomaaliland. way idi harsan. marka waxaan leenahay dadaala macalimiintii soo bartay ee uu ka mid yahay maamulo Cumar Jaamac Gude iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaan macalimiinta kale iyo Ibraahim, aada iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinay. labaad ee la qoro uulada, waqtiga aan uulada ahayn daasaan ku fadhiisan jirnay, galaasyaduna 3 galaas bay ahaa iskuulka. maanta waxaa nasiib wanaag iyadoo 2 galaas u dambeeyay iskuulkeenna, iyo barkadii iyadoo tanki weyn hore lahaa, iyo barkadii laynoo dhagax dhigay oo ay wiilka dhow inoo dhammaan doonaan, kuwaasoo dugsiyaadkii qaranka ee sanad dugsiyaadkii tegey ka galay kaalmaha ugu sarreeya dugsiyada dawliga ah. taasina waxay markhaati mudoon u tahay in qishkii markii uu ka baxay daaqada waxbarashadii iyo aqoonta ay soo baxday. xafladahan iyo jiil ka soo baxa oo ka qalin jabiya oo ka baxa haddii Ilaahay ka dhigo aydhka u gudba foonfoor waa lagu yaqaan. waxaan u leeyahay nasiib, waxaan halkaa aan uga mahad celinayaa dhammaan barayaasha. barkadii baa laydin dhigayaa, cagafyadii arooyinkii baa laydin dhigayaa, xanaanooyinkii baa laydin qalabaynayaa. waxa weeye caalamka halku maanta gaadhay halbuulayaasha kaabayaasha adduunku ayaa mid walba la doonaya tuulada inay maxamed ugaas jaaka ahay inay yeelato. waa hal la bismillaysto oo hal la qaato horumarka oo lagu xisaabtamo. salaamaya xafladan ballaaran ee laga dhigayo dugsiga hoose dhexe. gudoomiyaha iyo ku-xigeenka deegaanka maxamed ugaas iyo maamulaha dugsiga deegaanka Shashacadde ayaa iyaguna hambaliyay arday. marka waxaan u leenahay tobanka iskuul ee wanka galay macalimiinta wax ka dhigta xukuumaddu hoos ha u eegto, aad iyo aad hoos ugu eegto. iyo mar weeyeen waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha taariikhiga ah ee ka gaadheen imtixaanaadkii qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee sanad dugsiyaadka 2016 iyo 2017, taa ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. waxaan idin leeyahay maxamed ugaas hambalyo hambalyo, taa ayaan idin leeyahay. qofna waxuma taageero haddaan hareeraha la qaban arrimada oo waalidka iyo ardayga iyo ka loo dhigayo wax aanay la faydin, qof wali waxba kama tari karo iyo labana waxba kama tari karto. waxaan idin leeyahay ha la faydo. gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay imtixaankii dugsigaasi Sheekeeye. maxamed xuseen ismaaciil maxamed mooto, Aerial TV, deegaanka maxamed ugaas ee gobolka Togdheer.